ilaa yimaadeen soo gaarsiin saldhiga booliska degmada buuraha waxa gacanta lagu soo dhigay eedaysanihii ku eedaysan falkaas oo ah aabihi dhalay wiilka yarka oo la gowracay isagana maxkamadda awoodo le ayaa la waafajin doona oo gacanta loo gelin doona si cadaalad u maro degmada wada jir gaar ahaan waaxda jeneraal daawud taariikhdu markay 18kii february 2024 12kii iyo 30 fiidnimo ayaa saldhiga la soo gaarsiiyay in warbixin qof muwaadin ah muwaadin Soomaalida uu ku dhex gooriyooday gurigiisa oo meyd ah uu yaallo ciidamada amaanka gaar ahaan saldhiga booliiska degmada wadajir halkaa ku baxay ayaa tagay goobtii warbixintu ay ka soo gaartay waxaana la helay meydka marxuum cabdinaasir marxuum lagu magacaabi jiray cabdinaasir muuse cabdiraxmaan oo ahaa xubin ka tirsan shaqaalaha hay'adda duulista rayidka oo halkaa meydkiisa laga soo helay saldhiga booliiska degmada wadajir iyo ciidanka booliiska soomaaliyeed iyo hoggaanka baaris dambiyada oo goobta ku baxay ayaa gaaray goobtii falka laga soo tabiyey waxaana gacanta lagu soo dhigay ilaa markaa waxaa gacanta lagu soo dhigay ilaa 6 eedaysane oo ku eedaysan inay falka ku lug leeyihiin baaristooda ayaa hoggaanka baarista dambiyadu u gudagalay waxaana socota baaris qoto dheer iyadoo dibna eedaysanayaal kale looga soo diray hadda oo lagana hadlayo kiiska waxaa u eedaysan oo u xiran oo la tuhunsanayaal u ah ilaa 9 xubnood oo isugu jira dadkii gurigaa deganaa ka ag dhowaa asxaabadiisii dhammaan la deganaa baarista kiiskaas oo meel fiican maraysa ayaa hoggaanka baarista dambiyadu wadaa walow eedaysanayaal kale dib ka soo bixi doonaan laakiin ilaa hadda waxaa loo hayaa 9 eedaysane baaristaasna sidaasi ku socotaa marxuumkana allahu naxariisto waxaan rajaynaynaa hanweyna aan ka leenahay in eedaysanayaasha dhabta ee falkaas ku lug lahaa gacanta lagu soo dhigi doono si maxkamadda awooddu u leh loo horgeeyo sagaalka eedaysane waxaa laga yaabaa eedaysane kale ku soo kordhaan hadba waxay ku xiran tahay sida baarista kiiskaasi ay hadba jihada ay yeelato dhankay u dhaqaaqdo laakiin baaristaasi meel fiican ay maraysaa haddana waxaa lagu jiraa baaristii qaybta baarista cilmiyaysan ee forensic science-ka oo lagu baarayo dhammaan wixii agra exhibit oo halkaa laga soo helay iyagana maxkamadda awooddu u leh ayaa la horgeeyey shalay toole waxaana loo soo qaaday muddo baariseed si sharciyan ah baaristooda ay usii socoto degmada hurwa xalay 22kii bishii february 2024 ayaa abaare 6dii fiidnimo ama 12kii saqda dhexe ayaa rag hubaysani waxay soo dhaceen gaari soona afduubteen nin ganacsada ah wiil marxuum ganacsada oo lagu magacaabi jiray marxuumkaas oo lagu magacaabi jiray abuukar axmed kabaax ayay dableyda hubaysanay soo afduubteen isaga iyo gaarigiisa baaritaano ciidamada ammaanka gaar ahaan ciidanka booliiska soomaaliyeed ka sameeyeen dhammaan degmooyinka gobolka banaadir ee howlgallo xalay markay warbixintan helna kadib socday ayaa lagu soo helay in meydka marxuumkii ay dabley hubaysanayd dhigtay deegaanka garas baaley isaga iyo gaarigiisiiba halkaan ay ka baxsadeen waxaan ummadda soomaalida wadaagaynaa in eedaysanayaasha falkaa geystay lagu raajoogo lana garanayo sida ugu dhaqsiyaha badanna maxkamadda awooddu leh iyaguna ka soo hormuuqan doona haddii ilaah yidhaahdo waxaa ugu dambeeya degmada xamarweyne gaar ahaan waaxda hilaac ayaa 22kii february 2024 abaara 5tii 11kii barqanimo ayaa hoteel la yidhaahdo hoteel lagu magacaabo muwaadin ku dhex waxaa lasoo wariyaa ciidanka booliiska lasoo gaarsiiyey in uu jiro qof muwaadin ahaa oo ku dhibaataysan ama ku dhex suuxay hoteel ku yaala hoteelada degmada xamarweyne hoteelkaas ayaa ciidamada ammaanku ku baxeen ciidanku markay goobta tageenna waxaa loo tegay qofkii oo aada u dhiban muwaadinka ahaa qofka muwaadinka ah ayaa sida aan xogta ku helnay ama aan ku garanay waxa uu ahaa xubin hore uga tirsanaa jiray baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya shaqhsigaas marxuumka ah ama xildhibaanka hore marxuumka ah ayaa ciidamada ammaanku gurmad u firiyeen waxaana la geeyey isbitaalka martini oo halkaa ka agdhowaa halkaasuu marxuumkii ku geeriyooday ama xildhibaankii hore goobta waxaa gacanta lagu hayaa eedaysanihii qof guriga kula noolaa goobta la jooga ama hoteelka la jooga ayaa gacanta lagu hayaa isagana baaristiisii hay'adihii ku shaqadalaa hoggaanka baarista dambiyada si aydu ugu horreeyo ayaa baarista bilaabay sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan rajaynaynaa in gacanta lagu soo dhigo ama maxaa la yidhaha maxkamadda awooddooda la horgeeyo oo ay ka soo baxdo bacdamaa eedaysanaha ee gacanta lagu hayo falkaas siduu yahay wax baarista la xiriirta ma sii sheegi karno hadda waxay noqon doonto laakiin bacdama ay baarista la xiriirto ayay ku soo bixi doontaa waxaasi sida ay ahaayeen iyo sababta waxaas ay u dhaceen markaan usoo laabto nabadgelyada wadooyinka ama shilalka ka dhacay magaalada caasimada muqdisho iyo nawaaxigeedii gobollada dalka guud ahaan dalka waxaa ka dhacay 20 kiis oo shil ah oo siyaabo kala duwan u dhacay tirada dhimashada ay kiisaskaasi sababeen waa keli ah 2 kiis
inkastoo laba kiis laba qof oo dhimasho ee muwaadiniin Soomaaliyeed ay san wax yar ahayn haddana marka loo fiiriyo 20 kiis oo dalka ka dhacay laba kiis oo dhimasho ah ay sababeen waa arrin xusideeda mudan dhaawacyada uu gaarsiyay ayaa dhaawac culus oo shilalkaas u reebeen ilaa 9 kiis oo dhaawac culus ah 12 kiis oo dhaawac fudud ah gaadiidka guud ahaan kiisaska ku lug yeeshay falalka kiisaska ku lug yeeshay walaa iyo 14 kiis 14 gaadiid ah oo gaadiid kala duwan ayaa falkaas ku lug yeeshay hoggaanka baarista dambiyada gaar ahaan qaybta baarista oo ah qaybta u xilsaaran dabagalka iyo baarista kiisaska waaweyn ee dalka ka dhaca ee asbuucii la soo dhaafay asbuucan hadda aan joogno maanta dabayaaqada oo gabagabada ah waxa asbuuca baarista maxabiistii ama eedaysanayaashii hore ugu jiray gacanta booliiska ku soo biiray ilaa 19 eedaysane oo cusub oo falalka duwan loo soo qabtay qaarkoodna kiisas hore u dhacay loo soo qabtay qaarkoodna kiisas hadda taagan oo baaristooda socoto kuwan soo sheegnay ay ka mid yihiin ayaa gacanta loogu soo dhigay waxaa maxkamadda awoodda u lahi xukun ku riday oo loo gudbiyay xabsiga dhexe ilaa 4 kiis waxaana 4 eedaysane waxaana la sii daayay oo maxkamadda awoodda u lahi ay ku weysay dambi lana sii daayay ilaa 24 eedaysane oo ka mid ahaa eedaysanayaashii falalka noocaas loo soo qabtay ugu dambeyn waxaanu si keenay jaraa'id ku soo gabagabaysanaynaa in 18-kii bishii February 2024 ee baarakoodii duhurnimo ayaa deegaanka Chow ee ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa eedaysane lagu magacaabi jiray Gacal Makaraan Maxamed waxa uu dilay isla markaana uu rasaas u isticmaalay ku dilay cadar Isaaq Odowaa ina Faadumo ee Xasan Maxamed 28 jir ah ku dhalatay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud halkaasoo eedaysanuhuna uu magaciisa lagu magacaabo Gacal Makaraan Maxamed ina cadar Axmed Guure 27 jir ah ku dhashay Maxaas deganna Baladweyne oo eedaysana marxuumadaas dilay isagana markii uu dilay kadibna isagu waxba isku dhuftay dhaawaca eedaysanahaas ayaa ciidamada amaanku gacanta ku hayaan ciidanka booliska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo kaashanay garabka keliya ciidanka booliska Soomaaliyeed gaar ahaan hoggaanka baarista dambiyada CID-da ayaa gacanta ku haya case-kaas oo baaristiisu ay socoto eedaysanihiina lagu dabiibayaa xaaladiisa caafimaad magaalada Muqdisho isagana marka xaaladiisu ay soo bogato ayaa maxkamadda awoodda u leh lagu wareejin doonaa oo xukun garsoor uu ka soo bixi doono haddii la yiraahdo shirkeena jaraa'id galabta intaas uu ku saabsan yahay waa maadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hal su'aal aad xaq u leedahay waana ka ballanay su'aashaydu waxa ay tahay afkayeene maalin waliba waxaynu maqalnaa in soomaalidu waxay tiraahdaa dowladdu waa mid gacanteed maalin walba waxaan maqalnaa wiilkiina ama qofkiigii lama aasiyo ilaa la soo qabto qofkii dilaaga ahaa waxaa dhacday allah u naxariistee macalinkii maalin labad la dilayay ninkii dilay ilaa hadda inaanay gacanta lagu soo dhigin la aasayna maanta dad badan oo saas oo kale maalin walba cabdo oo dhaha qofkeenii lama aasiyo ilaa qofkii la soo qabto ma idinkaa gacan gaaban oo daah ayaa qaata in la soo qabto wiilihii dembiga geystay ama qofkii dilay su'aashaydu waa taale waa mahadsan tahay saxafi waa runta falalka dhaca waxay ummadda soomaaliyeed iyo bini aadamka ore maxaq u leeyihiin eedaysanihii falgeysta in maxkamadda awooddooda la horgeeyo si xukun uga soo baxo hase yeeshee ciidamada ammaanku ilaa xad kiisaskii dhaca waa jiraan kiisas aan weli gacanta lagu soo dhigin eedaysanayaashii geystay laakiin dhammaan kiisaska maanta aan soo sheegnay marka laga reebo kii xalay dhammaan eedaysanayaasha kale falalka noocaas ku eedaysan ciidamada ammaanku dhammaan gacantay ku hayaan marka haddii 900 kiisaskii dhacay ama falalkii amni darre dhacay 900 eedaysanayaashii falka geystay gacanta lagu dhigay 10% oo ah kuwa la doondoonayo ama lagu raadjoogo waxaan isleeyahay kiiskaasi wuxuu u baahan yahay in laga wada shaqeeyo ciidamada ammaankuna waa intii waajibka ahaa waa ka qabteen inta dhammaana gacanta lagu soo dhigi doonaa in dadku ay marxuumkoodii ama qofkoodii ehelkoodii ay jeclaayeen dhintay kulley cadaalad unbay u raadinayaan in la aasi waayana waa wax dee dadka wadiidamka ahoodiiga iskalihii u taallo laakiin annaga ciidamada ammaanka waxaan diyaar u nahay qof kasta oo falka intaanu dhicin in laga hortago hadduu dhacana laga dabatago dee waajibka ciidamadu ay hayaan inta ugu badan kiisaska asbuucan dhacayna waa aan wada sheegnay in gacanta lagu soo dhigay oo maxkamadda awoodda u leh lagu sameeyay inta dhimana maxkamadda awoodda u leh lagu sameeyay doonaa dee ilaahay Soomaali Cable TV ayaan ka socdaa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su'aalood oo is saaran adoo codsigayga waaye hal su'aal aan ku siinayaa anas mudan afeena waxay tahay nin ayaa laga soo afduubtay degmada Hirwaa ee gobolka Banaadir meedkiisa waxa uu yaalaa isbitaalka Madiina oo ka mid ah isbitaalada Muqdisho ku yaala waxaana loo sheegay in baaritaan uu socdo ehelkiisu waxa inala wadaageen in ninkaasi la weydiistay madax furasho
أبدوا أفينا وحرمنا إن النوع ديسان عدة ويل كاسي أبدوا بتي هذا الحكة ديسان عن سر بعض أشخاص إن إذا بس عرنت هاي مجال هذا مقدشو مكوح أبدوا بيا كبل عبتي سو مرة هالسؤال وأكبر الله هالسؤال حق الله هذا هاي سيد صحفيين تقول يلي هنا هالسؤال إن كان جوابي سيف صلوا سيد صحفيين تقول إيش هو إسلام هذا وما صنت هاي وما صنت سو مرة مقدشو مكوح أبدوا بيا كبل عبتي عبسي أبدوا ما جرتوا حرمنا إن كيسك نكاس الأبدوا بتي اللي دلي إن النوع ديسافين وما صنت هاي هالك سؤال إن كان جوابي كيس كاس مرحوم كا أن هذا صوصي أجنبي دكمدة هروة لجسوا أفضوبتي أو إذا سنيال برعد أو هو بيسني أي سوا أفضوبتين وحود عي حالي سقط دحه ساكي أرورتي أي عباد أمانكو هالجل كودي وحاء أي كل رجوجين فالكاس وحاء أي كر كورهلين أما لجور هلي أما لوجادي إن برعد أي مرحوم كا كدرين دكان كجرس بالي بنان كيسة هل كان سقي جارجي سيب مرحوم كميت كيسة وقتاً إسلامك كان أي بحصرين لكن وحصيد مدن الربعين كان جوابه إن إذا سنياش فلك جيستي أنا هين قوة عدالة كجنب بنكرة بعدما إذا سنياش فلك جيستي هين ده ثور الله يقان عيمد أمان كره وقتل كود واعي وطن قعن تنا لقو صليق دونا وعين تدار إن ما فرش الله يستي إن الله يسنين ووح لحري ربارستا هيدا أمان كويس مالي عن جرهان عيدك بوليس كصوماليات هيدا لا المالا يدا أنا نكو جن دونا حقيقة فلك سواح وكم الله يسود الله عيوب ما سنتا ما تنتا شركة جرادون جيك أنت كقومني ما أردي ولد بعتي ميلك ودي أو جوالك منادر أمد بوين جوالك بوين قدرك كليان ماشي عندي سجالن بقول كيف فرلك إذا سناش جيس كيزرين يوم ولا قومي أدارة الهرجية هانون ولا هرجي هاني من كان حاله أو جرس بالي إذا مرحوم كله كأفضل بدي دمده هروة أو جرس بالي له كدي ليا أردي كان حتى أدارة إذا سناش جالن تلان كهينو iyo kii kooray oo asbuuc kooray lama asbuuc koordhiyay macallinka iskoolka la hagaajiyay degmada wada jir iyo cadaalada la hor kasheen doona eeday sanadkii farkaas geysan ciidamada amaanka howlgal oo iyo la ka dareero iyo isqariyaan arday howlgalna dareero oo la ka qabada doona iyo wal qabada doona cadaaladan hor sheen doona ilaahay yar afayeen waa maasantahay afayeen arsalan jiba dar santii ka socda waan kaaga mahadcelinaya sadacdan iyo aan soo qabtay waxaan rabaa inaan ku diyo su'aal su'aasha aan rabnaa ku diyo afayeen xilwaan maro barnaba Soomaali ka tirsanaa أحمد هذا لو ما قاعد أيا سد أشيك تي مجال هذا مكتوب يوري ميشي سالو تيجي سنتال لكي تلقو يوري سد أشيك تي وأقف كي لواد كسر جيد الدولة وقوي مجال هذا مكتوب يوري هذا إلا يا حتى أنا عدين سوف تيجي هذا مسؤولين كسر جيد الدولة وقوي نوع هاي الشيء إن بيكس جارة يقول وهاي بوليس كسر مالية إلى ما أمنية أرنتان هاي كسر مالية عبد الناصر الذهبي كيس كيس إلا يا حتى وحاي الشيء إن إلى ما أمنية إن ده لو سوق تي بارسة هالكاميرا زي لا يهدد واشي هنا شي هاي وصفة فاسان قريبا نو شي هاي عبد الناصر موسى عبد الرحمن دهبلي الله نحرسته إذا سنياشا فالكا لغوته ميو أما لتوهن سنياشا فالكا لغوته ميو عبادة مانكا قعمتي كوها يان قال عان عيدي كابوليسك سوماليات بارستو دانا سعطا ميل في عاني نمرا إلا سقال إذا سنيا أما سقال لتوهن سنيا قعمتي لغوها يا haddana waxa socda forensic science ama baaristi qaybti baarista cilmiyeysan ah ayagana xilli uu dhaxsiyaha badan ayaa maxkamada awoodu u leh ay xukun ka soo saari doonta bacdama shalay la horgeeyay maxkamada awoodu u leh oo ay maxaa la yiraahdaa maxkamadii ay wajeen oo maxaa la yiraahdaa baaristoodii si sharci ah hadda ay ku socoto marka marxuumka xildhibaan hore axmed aadan oo maanta isna hotel ku geeriyooday ciidamada amniga marka warbixinta ay heleen gurmada loo sameeyay waxa la geeyay isbitaalka ugu dhow ee isbitaal martini ah halkaas oo xildhibaan hore marxuumku uu ku nafbaxay ama ku geeriyooday qofkii marka u dhowaa ee la joogay hotelka qolka kula sugnaa iyo exhibitkii cadeymihii marag muujinta ahaa ee ku filnaa sababta kiiskaasi u dhacay ciidamada amniga gacanta ku hayaan waana wax de baarista la xariira iyagayna ku cadaan doonta in ay yihiin waxa sababay dhimashada xildhibaankii hore iyo inay san ahayn wax baaris ku cadaan doona laakiin hadiiba eedaysanay qofkii ugu dhowaa ee la joogay ee marka la sugnaana gacanta lagu hayo
اجزمت كي وحي مركا لباري لهاينا قعانتا لغو هايو ميت كي مرحوم كان قعانتا لغو هايو ده واحو باها إلا قور سبو باريستا لو دايو اون هاد الله هرنو عين مدك ركيسكو ماتو دعي ساكا برغاديو دعي دوردي اللو قادي قلبت انبو محايل ريادا سفي عروسو شعب حي isla markaana cadaalad lagu hor gaari karo galabta wixii dhacay isla caawa galabta ayaan wali joognaa cadaalad lagu ma keenin karo marka ma waxa lagu tumanaya xawada qofka eedaysanaha miya lagu tumanaya ama la tuhmay eedays sida marxuumku xaq u leeyahay ayaa eedaysanuhu xaq u leeyahay cadaaladiisa iyo xuquuqdiisa iyo sharafkiisa loo ilaaliyo waa la dhowraya cadaaladayna marayaan ee maxkamadaha awoodu una la horgeyn doona baaris marka la soo gabagabeeyo halkaas aan xuquuqka munaasabka ku ka soo bixi doona hadii ilaahay yiraahdo ciidan waxa heerka ciidanka iyo ciidan ba loo yaqaan qofka ilaaliya qawaaniinta iyo shuruucda ciidanka ilaaliya ee dalka waa ogtiin xaaladda uu ku jiro waa ogtiin inaan maxaa la yiraahdo uniformka la soo xirto ciidan lagu noqon kirin in qofka aan ciidanka ahayn uniformka xirtaa in la fahmo oo maxay ahaayay gacanta lagu dhigo la daba galo u baahan yahay ee kan ciidanka aan ade falwa ka dhici kara haduu ka dhacana maxkamada awoodu u leh iyo garsoorka awoodu u leh uu maraa marka kiisaska noocaasi waa wax baaristoodu ay socoto iyagana maxkamada awoodu u leh ayaa go'aan ka gaari karta waajibka ciidamada ka saaran waa in gacanta lagu soo dhigo qofkii lagu tuhmo falkaas iyo hadii uu goobjoog yahay hadaanu goobjoog ahayn kadibna baarista ayay ku soo baxaan marka kiisaskaas ciidamada waa ka warhayaan baaristooduna waa kolay markan waa gabagabo maxkamada awoodu u lahaana go'aan ka soo saari doonta waxaan rabaa su'aal ah inaan ku weydiiyo nin ayaa dembi galay oo waa u baxsaday waxaynu ognahay in dadka markay dembiyaha ay geystaan ay u baxsadaan gobollada si ay u raadsadaan eheladooda maxay tahay sababta loo soo qabanlayahay goobta ay dilka geysteen waa runtaa marka eedaysana fal uu geysto waa baxsadaa inuu baxsanayana wuxuu ogyahay inuusan ku badbaadaynin oo gacanta lagu soo dhigay maxkamadda awoodda la horgeyn doono laakiin waxaan kugu soo gabagabeynaa eedaysana kastoo fal geysta ha dhowaato ha dheeraato maxkamadda awoodda u leh ayaa la soo hortaajin doonaa kuwana howlgallaha ka socda ma raba hadda inaan kuu sheego meesha howlgalladu marayaan laakiin waxaan ii sheegay si u dhaqsiyaha badan maxkamadda awoodda u leh la horkeeni doono shirkeena jaraa'id maanta intaasu ku saabsan yahay waa mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu